halkaa halkeen uga dhaqaaqayna anagu dulo hoose kahaan go'aamaanu ka gaadhay, laakiin waxaan nahay gole ku simaya ummadda odayaasha cayaanta culimada dhallinyarada haweenka inay go'aan kanala yeeshaan oo meeshani waxay noqonayso ay talab ku yeeshaan. Tii aanu gaadhnay oo loo geeyey taa idinku doonaysaan ayuu go'aanka kama dhammaystiri noqonaya. Imaka saaka halka waynu ku shirnay, arrimo badan baynu ku rogrognay, talada dhinacyo badan baynu ka istaagnay, sidan aan ka dhigno iyo sidan aan ka dhigno labadaba aan ka wada hadalnay. Adduunyada maanta geed iyo dhulka spacekee public spacekee furan ee bannaan ee ummaddu wada leedahay waxa ugu qaalisan dadkeennu, laakiin weli qiimaha weli may garan. Public spaceyadaynu haysanay ummadda ka dhexeeya maanta lagu nasan karaana waa dhowrkii balliyee magaalada ku dhexoo la jiriyay dooxa, meel kale oo aynu haysanay ma jirto. Afartaabana waxaynu ka dhignay meelo qashinka lagu qabo, bulaacadiinu ka dhignay. Alxamdulilah, maanta bulaacada maahe waa meelaha udgoon ee lagu dhex shiri karay la dhex joogi karo weyn. Waxaynu imiga ku heshiinay maadaama xilli roobaadkiina ina saaray oo daruurti uu soo yeeshay cirkii sabtida inaynu isula nimaado go'aanka kama dambaysta axaddana meesha shaqo ka bilaabo. Waxaynu ugu talino inay maanta ka bilaasho. Waan idinku ogahay inaad tihiin guddi awood u leh wixii bulshada koonmuur ku nool ay u qaadaan ka dhabeeya. Sidii markii aynu degmada maalintii ay ila timaadeen aanu idinku nidhi maxaa u haysanaa tiraahdeen inta badan weliba ee maanta degmo weliba maanta idinku dayanayso degdega ku samayseen degdega ku keenteen ayaa waxaa tusaale ugu tihiin degmo waliba maanta inay wadadii marto. Cadaaladna way tahay, intaa bixiseen unbaa laga rabaa. Dowladda hoosena intay degmada koonmuur ku dartay unbay ku daraysaa degmo walba. Ninna bangalo unbay ugeyn, nina fogey ugeyn. Marka ninkii wax kusoo darsana waa degmo fooqa, ninkii degmada aan waxba kusoo darsana wixii ay tadaadkeeda kunu gooyaan ayunbaa loogu qabanaya. Halkaasi taalla waa cadaalad fiican wey, waa sinaanteena, waa wadajirkeena, waa wada lahaansheen. Saasaa weliba tiraahdeen degmooyinka kalena wixii aanu tari karayn waanu tarayn. Waa reer hargeysanimo, waa sharaf, karaamo. Waa nin dalkiisa jecel unbaa saa sameeya, degmooyinka kale jecel baa saa samaysa. Marka anugu biniya waxaan hadalka u dheeraynaya qiimaha aanu idiin hayno haddaanu gulaad deegaanka nahay aynu idinku hayno maaha inaanu sikin jecelnay maaha, maaha inaanu iska jecellahay koodmuur maaha. Waxa weye waxaana tusteen, waxaanala qabatay wey, waxaan dheganuglaantiina weyn guddi waxaa tiina odhanaya waxaasaan samaynaynaa wixii samaynaya imigu waxaa leeyahay. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة نبي محمد الله عليه الصلاة والسلام أعمال قهرة شرطو بشا نوسيتر وقوة وقل عروس ترين كالبقات ترين ندا وقل عرسكو ديسا قوى رمضان وولا قرن يدين للسوام أيوه وقرن يابا وقل عروس بشا لقبطو حكم إذا نبي محمد عليه الصلاة والسلام وبشو ملك الجبريل قرآن كلا دراسين ملك الجبريل باوي مادا نبي محمد يا ملك الجبريل باوحي دراسية كتاب إذا بشا طريب العلماء دو إلانا وبلو قفق مسلم في أحر حلو إنه كتب برو إلهي كتاب يسوف إلهي محرو ونرشع كرربا آخر وثيقة سمد في سوء آخر هداية أبسل الثاني يوكيان فالله بطلق على نرشي سوء حكم بلان قريسو أورا وين أوده هنا يا ما رجال وزارة دوده مهدي وراح قصو درت المال والبعض أخر ده لكن ولي قارك ثاني على ورانا يا مستمرة خبر وحول مين بضوء كانس وراح قد يضم تعالى كهر لسي وكو سوء دكتين وقد عانت بوها ستو وولي قارك أخرى يسولة تفهمين إن القرآن ده فهمنا داي فاتح لي بفهمه مال والبعض تطبيع توجه أخر محمد عليه الصلاة والسلام بشرط مدنان دارسين جي القرآن يا خستيس القرآن يا درازيتيس ولذلك وعلماء وين إذا مسلمين تاركم بيدي حتى علوم تكالي لغي جري ويجوجين جري إمام مالك ووسو حد حدن جري حديث كلمة قصد ورده قيو بايدا مشتان علماء بضم با علمي كالونا جوجين جرتي وحي ورده جري مشتان وبش القرآن أخرسكيس بضيان إمام شافعي وحلقة شيئا
waxaynan inagu hawaysanayna inuu bisha lixda jeer quraanka dhammayn jiray soo dhaqliya idan bishani waxa koowaad innagana waxaa laga yaaba imaamka jis ku tukiyaan layidhahdo masaajidkaas salaad badan oo muxuu sameeya jis qur-aanu ku tukiyaa waxaa laynaga rabay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenuu salaad galay dabeetana saxaabi baa u yima wuxuu jiray iska dhexdha waa kandee nebigiiba tukanayay waa ku xidha dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam faatixadii markuu ka baxay buu albaqro bilaabay waxaas nebi uri dekolley boqol aayadood meelahaasuu akhri doona waa dhaafi albaqro dhan buu dhameeyey walaa boqol iyo lix iyo siddeetan albaqro dhan buu nebigu dhameeyey haddana albaqro marka uu dhammaynayay ayaasi nebi uri bas dabadde halkuu rukuucin doona suuratu nisaa buu bilaabay markaasuu yana dhameeyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasaasi nebi yidhi hadduu iska rukuuci doona markaasuu aali cimraan dib ka bilaabay buu yidhi haddana suuratu aali cimraan buu dhameeyey waa shan jis iyo dheeraad ayuu hal rag ca akhriday intaa waxaa ka mudan weliba wuxuu leeyahay aayad cadaab muu soo marin la ilaahay buu ka magangelayay meel tasbiixa muu soo marin lagu tasbiixsanay yacni qur-aan lalulaa la leeyahy maahan qur-aan lagu tadaburayo la fahmayo wuxuu sheegaya laga jawaabayooba isagoo salaadda ku jira markuu tasbiixaad iyo xamdilo soo maro uu tasbiixsanayay markuu soo maro cadaab iyo wax la mida uu ilaahay ka magangelay markuu nimco iyo janno iyo wax la mida soo maro uu rabbigii weydiisanaya hal rag buu ku tagay jisiyo dheeraad akhrinaya idan nebigu calayhi salaatu wasalaam ramadaankii u dambaysay laba jeer buu la dhameeyey qur-aanka daraasadiisii uu la dhameeyey kuma malakul jibriil idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho warbil ilaahay warkiisa fahmarta rabbi waxa uu kuu sheegayo rabbu samaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatig dadka qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fakeraan cid kale ka fakeraan adigunbaa ilaahay la hadlaya qof walba gaarkiisaa loola hadlaya waxyaabaha bishatan uu aadka u qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam umad muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka taraawiixda salaadaa badan ee la tukanaya inaad salaadaha badsato waxyaabaha la isfaray waxaa ka mid ah bishatan aadka loogu dadaalayo oo nebigu samayn jiray atasadi sadaqaadka inagu inaynu inagu xurinaaba inu badina inaynu dadka waxusiino sida awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan ee asliyan baa nebiga caadiisa waxay weligii wax la weydiiyey maya ma oran aduu balqiyaas qof wax la weydiiyey aan maya oran weliba dadku isku mid maaha markaan dadkaba cidi kaa dhex aqoona aad meelahagaas ka joogto cidda kugu soo beegaysay wax ku moodaysa hadee waa dad yar yaro qaraaba iyo laba saddex saaxiib ahaydeen cid kale miyaa kuweydiinaysa laakiin ka warran haddaad dad madaxdood tahay oo weliba aanad askar iyo cid ku ilaalisa lahayn oo weliba hadduu madaxweynuhu shanta salaadood halkeena nagula tukado oo cid dadka ka celinaysa aanay jirin imse qof baa wax weydiisan lahay su qof weliba dantiisa kulama soo dhaqaaqeen isma yidhahdeen waa madaxweynihi ka warran hadduu rasuul ilaahay rasuulkii ilaahay oo dadka dhex jooga waan meel lagu maqnay oo shanta salaadoodba la arkayo oo haddana weligii wax la weydiiyey aan maya odhanin wax la weydiiyey aan qadu maya odhanin haddana isagoo sidaas noloshiisu ahay ayaa la yidhi haddana